السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجك اللي تحرره نوعه كبر حسابته أونلاين جو كست يجور كستود شوكته. حسيتي هلا إن تنكو ريسو حين قاضني إيري أندر ذكر تصالح السوق قاضني يمكن تصالح سجلة طلب السوق قاضين. وحياه وكجد وين هاي بنتي نأذب تحكين دونا إن شاء الله. فاين إيري بدوين ذكر فبري واي كولاجس كبير كمان استوياجس سكوير فارب إيجس and the k and the x axis. And the x-axis between the value x equal 1 and x equal 2 waxay laga dooray area u dhaxaysa curve-ka iyo x-axis-ka labada meelood u dhaxaysa iyo liba line laymanka labada line aan ilaahna wariyo iyo labada line area u dhaxaysa aynu u baahanahay en hadaba kii wara ka duwan hadda xagga isoo eegay kan kani kii wara wuxuu ka duwan yahay area-di laba qaybood bay noqotay qayb waxay ka sareysa x-axis-ka qaybna waxay ka hooseysa maxay x-axis-ka inta uu ka duwan yahay ee la ilaaliyo marka marka ardaygu marku soo saariyo taro kale wuxuu yidhaahdaa area-da waxa laga helaa upper limit ka fuqaatan ka soo zero buu eega corner-ha iyo corner-ha soo tiriya tiriya zero deedna function kan buu integration ka saaraa function gibs ahaan buu integration ka saaraa waa khald maxaa sameeyaa dee hadduu halka ilaa ka isku qaado intan oo soo tagta halkan area aan jirin bad ka soo saarta marka waxa sameeyaa area-da gaarka u soo saar oo kooxaysa x axis ka area-da x axis ka sareysana gaar soo saar labadoodu isu soo geeyo calculate individual area and then add isku soo gelinta way function ka imxanna in haysano in integration ka saarna hadaba in imxanna hada shaqada hadaba iska bilaabano an area dan ka sahayso hooseysa baa inuu ku bilaabno an hada let a1 be area below x axis an la area soo area x x ka hoosan laan wa area 1 aanu laan markaa area 1 tamanri an shaqadi bilowna markaa area 1 hadaba waxa lagu helaya area 1 limit iska gimee wa 2 iyo 0 wada corner 2 iyo 0 upper limit kan waxaan qaadanaa 2 baan qaadanaa lower limit kan waxaan qaadanaa lower limit kan waxaan iska qaadanaa 0 ilaa waxa kan 2 iyo 0 way function kimee curve kan sameey function ki waa y equal x cubic minus 2x squared far by x waxaan tahay xaraas aan ugu qoray mugti en inta hadaba ino soo qaad x cubic minus 2x squared with respect to x halka markii joogno waxaan yeelaynaa insha Allah waan habaynaa ilaa halka x baa wada qaybsanay x tan wada qaybsameen u kala dhigayna marka seen xagga hor ku soo aragnay oo in habayn inta aan function integration ku bilaabay waxaan oranaynaa x power t far by x minus 2x squared far by x with respect to x upper limit kuna waa 2 iyo 0 waa labada corner halka hadda markaynu marayno waxaan oranaynaa area 1 is equal to inta gaar isugu qayb arday waxay noo soo horay x squared baa noo soo horay halka labadana isugu qayb minus 2x baa noo soo horay and intaas hadaba integration ka saarayna upper limit kuna waa 2 lower limit kuna waa 0 with respect to x inta hadaba integration ka dayno saarno waxay noo soo baxay waxay noo soo baxay area 1 waxa laagtahay and halka ila eega jibaar ka mid inuu geeyo x cubic baa noo soo baxsan markaa oo x cubic divided by 3 marka jibaar ka mid loo geeyo waa loo qaybinay minus dha halka halka bar x taana jibaar ka waa 1 mid geeyo 2 baa noqonaysa 2 gin ha loo qaybi marka waa 2 x power 2 divided by 2 hadaa dusha ka sii qaybsana okay way fiican tahay een calaamada integration ku shaqeeyay way dhameysatay naga saa waxaan oranayaa marka upper limit ku waa 2 lower kuna waa 0 then area 1 hadaba maxay noo laagtay waa x power 3 far by 3 minus x square way labada kale soo qaybiyo waa labada wax soo baxay x square laasna waa 2 kaasna waa 0 bas hadaba area 1 toos ugu bedelay waxaan hore ku soo aragnay hadii lower ku aan hadii upper ku number dhahay x 0 ka weyn lower kuna 0 yahay waa la iska tagaa baynaa halkaan waxaan ku bedelanaa 2 marka 2 power 3 far by 3 minus 2 square minus 0 waxba day 0 soo kordhin maayo hadda 0 lagu bedesho area-di koobad marka maxay ino laagtahay waa 2 cubic wa 8 divided by 3 minus 4 waxay ino laagtahay hadda halka minus 4 times 3 wa minus 12 minus 4 times 3 wa minus 12 minus 12 na 8 u geeyay minus 12 marka 8 looga bay kala go'ay maxaa soo horay halka ardayda aad ii fahmay minus 4 hadda tishab ka raadisana waa caadi labada in sim ku raadiso hadda santana waa caadi oo tiraahdo minus 4 times 3 waa minus 12 minus 12 marka balas 8 looga bay minus 4 baa soo horay
ايريادي مركا واحد نو سو بحضي minus 4 divided by 3 وبركا اهد دوها الله ايب ارضيو ايريا minus سو بحضي ميشل تعالى لصعب ايريادو minus مجيدان كوي ما سو بحضي minus لكن محا minus كياني this minus indicates that area is below x axis minus كاسي كيريا وحي انو شيغي ياو اني ايريادو x axis كا كهوسيسو مركا وانكا تغيني قادم من ايريادا ايريادو مركا يمكا سحدي وحي انو لكتاين دولينا 4 divided by 3 square units اينو لكتا ايريا وان وان هلا ايريا 2 باي نور ديمانو و ايريادا x axis كسر ريسا اينو ديمان تا اينا انا كاكو سو سارنا ايريادا x axis كسر ريسا ان سو سارنا محينو دهنا let a 2 b area above x axis ani laado marka then area 2 maxay noo lagta aday baan soo shaqaysan halkan ila eeg function kii baan ku soo bedelnay and wa mid ka sagaar bay noogu qaybinay and integration kii markan habaynay waynu habayno integration kii baan u saarnay marka integration saarnay final kii maxay noo soo baxay intaas ayaa noo soo baxday deekan waxba isaga hawl badan gali mayne waxa hawl badan gali mayne intan baan iska qaadanayna labadaba bedelnay maxaa la marka waa x cubic haye divided by 3 minus x square maxaa isbedelayo upper ka iyo lower labadibay noqonayaan marka 3 iyo 2 inta u dhaxaysa 3 iyo 2 inta u dhaxaysa bayno soo baxaya marka 3 iyo 2 baynu qaadayna 3 iyo 2 wuxuu 2 ga wan haysanay oo 2 wuxuu soo baxaya 4 divided by 3 maxay naga dhimaa 3 gaas toos inoogu bedelaa tabayna halka waxaan leeyahay 3 power 3 divided by 3 3 power 3 divided by 3 minus 3 square minus inoo dhaha marka halka minus halka inoo dhaha and maxay halka ku haysanaa marka inoo upper ku bedelanay waxaan ku bedelnaa lower ku bedelanay halkaasna waa 2 cubic divided by 3 minus 2 square halka eriyadi waxay noo soo baxaysaa 3 saddex jeer isku dhufta 7 iyo 2 todobiyo labaatan waxaad u qaybsan 3 waa 9 halkan 3 laba jeer isku dhufo waa 9 minus 9 ka gooy minus halkan waa inay walba soo dhigana 2 saddex jeer isku dhufo waa 8 8 divided by 3 dha 2 laba jeer isku dhufo waa maxay waa 4 intan gabi hama maxay soo baxday waa 0 minus halkan hadda 4 times 3 minus 4 times 3 afwan waa minus 4 minus 4 times 3 waa minus 12 minus 12 ina marka 4 loo 8 loo geeyo halka minus 4 ba ka soo baxay 4 by 3 minus kana isku dhacay kan waa area 2 afwan area 2 area 2 area 2 deedna area 2 maxay noo soo baxday 4 divided by 3 ba area 2 noo soo baxay labada area way isku keen leekaan ina soo ma aragtaa deedna hadaba imkan area caadiga soo saaray marka therefore akhira area normal waxay noo lagtahay waa a1 oo loo geeyay a2 a1 maxay noo soo baxday waxay noo soo baxday 4 divided by 3 wariga minus kala qaadan minus ka lama qaadanay minus ka skiri wuxuu sheegay in area x x cosis soo balas soo qaadan waa 4 divided by 3 balas kaasina waa maxay 4 divided by 3 area normal ka maxay lagtahay labada maxaan leedahay 4 way isku tagayaan waa 8 labadan 3 na mid ka soo qaado square units area waxa noo lagtahay 8 divided by 3 square units that's the total area marka taas uu noqonayo marka waxaad ka fujinaysaan inaad samaysaan maxaan leedahay 0 ila 3 qaataan intan gaar soo saar intan gaar soo saar then calculate individual area kaasna maxaan leedahay halkay noo joog halkan maxay noogu qoran waxaan noogu qoran in layd scan halka cafan raalaha sabuurada inuu yar ciyo noqotay exercise scan 12 halkay noogu qoran exercise scan 12 baa idinku labada mid isku soo daya ka soo shaqeeyay waa labadaan idin qori labadoodii un way labada stalin scan idin siiyay een meelaha yar u baahan tiin yar duu istaaga su'aasha dheeraata ee laba dhinac ku qornaato oo kale su'aal waxa sameyn kartaan su'aasha marka hore qoro dadka kolba intan ka shaqeynayo la soco meesha yar baahan tiin buusi een idinka insha Allah wixii inta ka dambeeyay maamulka dad fashiga la wareeray insha Allah idinku yara maamusha hadda doon su'aasha kan istimaasho YouTube ku badge Maxamed Maatis baad ku qol waxa ku soo baxay 10 ee jafarkii duubna intii duubnayd baa ku soo baxaysa inta dambe soo socota sadaba socota subscribe si een waxaan casharada lagu talagalay in ardayda ay af Soomaali ku hadasho inay ka faa'iideystaan oo macallinkii markuu casharkii u dhigo
de markasta macalinka ma helayaan waxaana si ardaydii si aad ugu samaysaa macalin mar kasta la joogo goob kasta la joogo oo ay maxaa ladhahda wax ka dhigtaan taas ayuu kaliftay waxaan idin rajeeya inaad ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.